halkan waxaan ku soo bandhigaynaa laba dhacdo ama laba operation oo aan qaadnay oo aan midna ku soo qabanay khamri midna ku soo qabanay alaab tuuga oo fara badan oo laga xaday eeriyadan la yidhaahdo badda cas xaafadda jirjiga yar sawir ahaan waa aragteen waxa meesha yaalla khamrigana khamriga waxaanu ka soo qabanay xaafadda la yidhaahdo malowle malowle ayaanu ka soo qabanay lixdii bisha ayay ahayd waxaanu soo qabanay 22 liter oo khamriga cadcada ee jiinka la yidhaahdaa waxaan ku soo qabnay eedaysanay khamriga hayay guri meel cidlaa ku yaalla waa sanqad bay ahayd laba qol bay ahayd iyadiina waanu haynaa khamrigiina waanu haynaa waxaa kaloon ku soo guuleysanay dhacdadan tuugada ayaan operation ku qaadnay habeen hore iyo shalay toole oo aan iyaga ku soo guuleysanay tuugtii waxadaysay oo inoo xidhan yihiin laba eedaysane oo ka mid a kuwii xadayay iyo alaabtii ay xadeen dhammaan wax naga maqan ma jiro hadday mobil tahay hadday iphone tahay hadday laptop tahay wax walba waan soo qabanay baasaboor baa ku jiray qurba joogo isagana la qaatay intii baan ku soo guuleysanay waxaa halka ila jooga taliyihii qaybta galbeedka Hargeysa oo aan ugu yeernay inuu nagala soo qayb galo bandhigan aan ku soo bandhigayno operationkii aanu qaadnay haddaannahay saldhigga Koodbuur waxaan ku soo dhoweynayaa taliyaha qaybta galbeedka Cismaan Xaashim waxaan aada iyo aada uga mahadcelinayaa ciidanka saldhigga Koodbuur oo dadaal sameeyey muddo badan dadaal badan ku jiray iyagoo markii hore muddo maalintii saddexaad soo qabtay khamriga halka yaalla kala soo qabtay meesha la yidhaahdo Malowle barakacayaasha ka soo qabtay iyada iyo khamriga gabadhi haysatay heer waxaa la gaaray in la sameeyo gabdhahay halkii gabdhihii birimageyda ahayd ee maxaa ku dhacday caruurta hayn jiray in khamri loo adeegsado waa ceeb adduunka caalamka waa ceeb weeyaan waa gabdhihii birimageyda ee guriga inoo joogay in la adeegsado khamri loo dhiibo waxaa kale oo ay soo qabteen shalay iyo daraad isku xigtay moobilada badan eed arkaysaan iyo laptop-ka iyo iPhone-ka iyo intaasoo moobil oo tuug iyo baasaboorka oo ay dadkii lahaa ay maanta aada iyo aada uga mahadceliyeen markay arkeen dadkii ku dhoofeen iyada oo guriga tuugadii markii aan qaab kale oo loo maro la waayey in duurka cad guryaha loo dhaco la baadho markii intay qaab iyo wax la soo xidheen naag la iska dhigo guryaha loo dhaco kadibna lagu baadho eedaysanayaashiisa la sheegay 4 bay ahaayeen 3 baa gacanta ku haynaa wax ka kalena waa la garanayaa isna waa lagu daba socdaa waxaan aad iyo aad mar iyo mar labaadba uga mahadcelinayaa ciidanka Koodbuur inay aad iyo aad halka dadaalka ay ka sii wadaan inay kuwa kale ee qaybaha qaybta kale qaybaha kale saldhigyada kalena ku daydaan baan jecelahay waxa kale oo leeyahay baa u diraya dad ragga dumarka khamriga u soo dhiibaya maalin dhaweed waxaanu qabanay gabadh haweenay naasaha ku soo riday khamri bal caruurteediina way seegtay halkuu odhan lahaa isagii caruurtii intuu kaga hadhay halkan naasaha ku qarso khamriga meel gee waa ceeb inteeda leeg war gabadha birimageyda ka daystaan leenahay way xidhan yihiin waxa imika ugu badanee khamrigii loo soo dhiibaya waa dumar waa dumarkii birimageyda ha laga daayaan leenahay qof kastoo uu soo dhiibowna adigana waa ku qaban doonaa gabadha maanta khamriga halkan keentayna ninkeedana horey baa sanad iyo 6 bilood loogu xukumay iyadna maanta waa reer boow ayaa ku leh marka waxaan leeyahay war wixii sharafta bulshada ama dhibaato kuu keenaya in qof iska eego qof kastoona kollaba ma dhaafi doona waan qaban doonaa nin kasta oo isku haya ciidankuna hawlgalkooda way wadayaan kama daalayaan aduun baa daali aduun baa maxaa ku dhaa dhibaato ama jeelka ku mutaysan waxaan leeyahay aad iyo aad waxaan ugu mahadcelinayaa mar labaad ciidanka bismillaahi raxmaani raxiim aniga raxma ah waxaan halkan uga mahadcelinayaa dowladda Soomaaliland iyo ciidanka booliska sharafta leh iyadoo tuuginoo soo dhacday aan deganay magaalada xaafadda Badda Cas tuugtiina maxay tahay booliisku ay ku taagan yihiin yacni raadkoodii ku taageen in la soo qabtay aad iyo aad baan ugu mahadcelinayaa booliiska iyo dowladda baad baan ugu mahadnaqaya maasha Allah tabaarakallah anigoo inankayga maxay tahay uu qaateen baasaboorkiisii iyo arrimihii iyo laptop-kii iyo wixii oo dhan la soo wada qabtay qalabkii oo dhan waxay dhammaantoodba aad iyo aad baan ugu mahadnaqaya booliiska shaqada ay qabteen hadal
oo hadal bishii oo dhan $7 oo kaliya ku darso fariin kasto oo aad dirtaana oo ku bilaash hadaba si aad ugu shubato adeega kaafiye fadlan garaac xidig 8.8 afargeys ama xidig 2.2 afargeys isticmaal shabakada ugu ballaaran geeyiga Soomaaliland.